waxaa markaska xifdinta qur'aanka kariimka ee taysiir maanta lagu soo kordhiyay macahad lagu barto culuumta sharciga oo soo socotay tan iyo saddexdii bilood oo la soo dhaafay, waxaana maanta xaflad hormarkaasi lagu maamuusayay lagu qabtay markaska taysiir oo ku yaalla xaafadda shafshafey ee magaalada Mandera. Waa kana macalin Ibraahim oo ah maamulaha markaska oo halkan ka faahfaahinayo macahadka lagu soo kordhiyay markaska taysiir, isagoo isla markaas ka hadlayo ardaydan 34 oo ka qalin jibisay qaybta farbarka ee markaska. Ardayda hadda qaadanaysa shahaadaadka loo qaybinayo farbarka ka qalin jibinayo imtixaanka laga qaaday waa arday 34 arday ah. Kuwa ka horreeya markii la isku daro waxay marayaan 58. Qaybtii xifdiska taamka hore kuwan bay la socotay. Taamkan insha allahu tacaala waqti qariib ay dhici doontaa ayadana biidnillahi alkariim way soo socotaa qaybta xifdi iska biidnillahi albaari. Taas insha allahu horumarkeeda iyadankoo waa nala garab istaagan, waxaan sii muujinaynaa inay hor usii socoto, ay sii dhaqaaqdo, waxyaala badan lagu soo daro. Waxaan ku soo horgodhinay bacda ramadaan toos u bilaaban doona haddaas ilaahay subxaana wa tacaala hasidmo qayb taxfiid ah waqti cadiidan ku dhammaynaayo oo insha allahu tacaala ilaa ka dhammaynan iskuul aan aadi doonin, waa inaad iska warqabtaan insha allahu tacaala. Waxaa kale oo xafladda ka hadlay culimaa u diinka iyo mas-uuliyiinta iyaga laga qayb geliyay xafladda, waxaana ka mid ahaa kuwaani: qarkiin allah badi ardaydan yararka oo maanta waa imtixaanka laga qaaday oo hadda shahaadooyinka la guddoonsiinaya oo far soo farbarteen, macalimiin say noo sheegeen farta way socon doontaa biidnillaahi tacaala. Ilmaha inay wax aqriyaan waa waxa ugu horreeya waxbarashadii. Aqrinta hadday hagaagta alkitaaba walqiraa hadday hagaagta cunug wuxuu haystaa bees ama meel hoose asaas waxaa baran karaa. Markaska xifdinta qur'aanka kariimka ee taysiir waxaa culuumta sharciga iyo qur'aanka kariimka ka barta arday ka badan 100 qof, waxaana dhammaantooda la siiyaa waqti ku filan oo ay casharkooda ku qaataan. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.